وددان واصدن عد كستو صوغ شو حرب انا يكبحضو انت ان بالا لواغن انت ان لددمينين وحاربنا انا يكبحضو قبل ارير كاران وان رجينا يوني دور كودا كقادة دونان اسمها وددان labo waxaan sidaa soo kale soo gudbinayaa odayaasha nabadoonada iyo culimada oo shaaca sala soo ugu horeeyo oo in muddo ah ku dadaalayay sidii jidkan uu ku dhismi lahaa maanta oo ay tahay 22kii Oktoobar 2023 waxaan taaganahay shaarci jamhuuriya ee caanka ahaa laakiin aysan waru ugu suura gelin inuu laami noqdo ayaan rabnaa inaan laami horta ka dhigno haddii ilaahay yiraahdo waxaan alle ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu garab siiyo waddadan oo laami ah dad badanna ay ka ducay doonaan cid kastoo gacan ka geysatana ducadaasi qaybteeda ay ka leedahay sida ardadoo kale weliba ardada ardada waxaan rabnaa iyo maamul suldaana waxaa la inaga rabaa dalka ay ku dhisay $1 hoggaankeedina intaad qabatiin albaabada aad garaacdiin suuqyada aad gashiin aad tiraahdiin soo tuur aad tiraahdiin si ay noogu idin kugu dhismaan wadooyinka waddadu sideedaba dhismi mayso iskaashi wax la yidhaahdaan anigu ugu shaqeeyo inaan iskaashi aan naqaanaa wax keenaan wax keene aabbay alla u naxariisaa wuxuu dhijir markaa arti dad inaad qaaraan ka qaado horta jaabka dambe intaad ka soo bixisa adoo gacanta ku haysa waatana ku soo dar dadka dheh marka reerkaaran waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan waatana horta wax ku soo dar inay yidhaahdaan waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan madaala dhinacaasa uun dhisaayo xagga low aado xaajiro idinka laydin soo jeesa mahadee ummaddaasi diyaaray wax dhan la ahaayeen degmo kastoon wax ka dhisaynay qaybteeday qaadanaysay qaybna jambarkaa qaadanayay qaybna gobolka banaadiraa qaadanayay waa iskaashi haddana waxaan rajaynaynaa gruubka ganacsatada ah iyo gobolka banaadir iyo degmadan iyo macal shacabkeedoo iskaashanayo waddadan 30 waayo waddo sahlan maaha waana 4 kilomitir niicdi maaha waxyaaba niica maahan waddooyinka hore niicay ahaayeen 1 kilomitir iyo 2 kilomitir ay ahaayeen laakiin waddo 30 abaleceedu dhirirkeeduna 4 kilomitir yahay ma sahlana lacagta ku baxaysa 3 milyan ay kor u dhaafaysaa calaa kulli xaal waxaa la idinka rabaa doorkiin inaad qaadatiin annaguna doorka inaan qaadanayna haddii ilaah yidhaahdo waxaa ku mahadsantihiin sidaad isu xilqaanteen odayaasha hadda kor waa yimideen waa wada fadhiisanay macal guddoomiye degmada kaaraan laakiin maana weydiin akoonkiina xaa ku jiro ma dhihin yaysan idinku idinka noqonin hadda koor maraa waxaan dhahay waddada ditoorka daraan dhisaynaa intaan akhyaar isugu yeeray markaan isugu yeeray waxay yidhaahdeen 5 bilood kadib 17 kun oo dollar ku jirtay iraakoonka 5 bilood kadib soo ma garan taas waxay dhashay inaanan salaamilana hadlin ganacsatada xilligaas laakiin markii dambe muddo kooban oo waqti kooban dhexdeeda ayay jawaab ku bixiyeen oo gabarliin la yidhaahdo ay la socotay iyimideen maalin ganacsatadaas waxaan rabaa marka in bahasha maaragtay xoogga la saaro dadku wax waa haystaan in laga qaado oo la dadaalaan rabnaa haddii ilaah yidhaahdo walaxaan ku dan rabaa laakiin waa iska dhaafayaahe waxaan rabnaa insha allahu lacagtaasi jidkan maanta waa la dhagax dhigay waxaan kaloon idiin sheegaa waddadan waa 30 cid kastoo soo gasho waxaan rabnaa inay ka baxdo intaan baalla lagu haaqin intaan la duduminin waxaan rabnaa inay ka baxdo laba haweey ayuuna naqa doonaa haddii ilaah yidhaahdo oo isdhinac socoto waddada 30 la soconaya soo saas ma ilaa iyo maaragtay xala dheer waddadii loogu socolahay noqonaysaa culayskana degmada kaaraana laga yarayn doonaa insha allahu waa mahadsantihiin waddadii waa noo dhagax dhigan tahay hadda kadib waa shaqo iyo bilaabid iyo socod waa odayaasha hadday jiifan jiraan iyo gabdhaha jiif ma jiriyo waddadan markay dhammaataan nasan doonaa laakiin waddadan ilaahay ka dhammaata nasiina ma jirto